diyaaradiisii day gargaarkii saddexaad oo ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo cagadhigatay gigada diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa siday gargaar aad u tiro badan, kaasi oo loogu talagalay in loogu yaboho dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegtay in taageeradan ay tahay mid ay la garab taagnaan doonto dadka Soomaaliyeed inta abaaraha ka jira dalka ay dhinac u dhacayaan. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin ka socotay dalka Imaaraadka Carabta isla markaasina gargaarkan maanta la keenay wakiilka ahaa ayaa gudaha garoonka warbaahinta kula hadlay. Waxa ayna sheegeen in gargaarkan uu yahay mid sii socon doona inta laga samata bixinayo dadka abaartu ay saameysay ee ku dhaqan gobollada dalka. Wakiilka hay-adda bisha cas ee Imaaraadka Carabta Maxamed Qamiis Al-Kacbi oo deeqdan ku wareejiyey wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta diyaar ay u tahay in ay sii wado gargaarka ay doonayso in ay soo gaarsiiso dadka tabaaleysan ee ku dhaqan Soomaaliya. Waxaan soo gaarsiinay dowladda Soomaaliya deeqdii saddexaad oo aan ugu talagalnay inaan ku caawino walaalaheena Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan abaaraha, waxayna ka kooban tahay 10 tan oo aan ku caawinayna dadkay aadka u saameysay abaaraha xooggan ee ka jira dalka. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in gargaarkan la soo gaarsiiyey ay ku sii bilaabi doonaan gobollada ugu daran ee maamul goboleedyada dalka. Waxayna sheegtay in durbaba la bilaabi doono sidii deeqdan loo gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay. Waxaan halkan u taagan nahay aniga iyo kulligayga dhinaca wasaaradda gargaarka iyo dhinaca guddiga gurmadka abaaraha. Wasiir Jamaal nagala joogo. Awalan waxaan soo dhaweynaynaa maantana sahay kale oo gargaar oo nooga timid walaalaheen Imaaraadka Carabta. Waxaan la joogaa safiirka Soomaaliya ku fadhiya Aqi Aziz Maxamed iyo Ra'iisul Wafd Imaaraad oo ah isagana Maxamed kale. Waa sahaydii oo iska soo daba socota gargaar ee loogu talagalay arrimaha bini'aadamnimo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha gobollada dalka. Maantana qaar baan sii rarraynaa dhinacaas iyo Hirshabeelle raashin ka horo yimid si loo faaruqiyo baqaarka ballanqaadkii Sheekh Maxamed bin Zaayidna ay ka dhabeeyeen. Sidaasi la mida Sheekh Xamdaan ayaa ka hadlay bin Zaayid, raashin kaliya maaha, dad iyo dunya ayaa biyo u dhammaanaya. Waxaa la bilaabi doonaa gurmadkii biyo dhaaminta ee dadkii dunyada ahaa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, sahaydaanna waxaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedyada kale si meelaha u kala dardaran dadka ku nool ee Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Mar kale waxaan leeyahay shukran jaziilan ya sacad safiir Imaaraadkana. Waxaan leenahay shacbiga iyo dowladda Imaaraadkana waa mahadsan yihiin. Taasi waa baaqi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee gurmadka abaaraha, saaxiibadii noogu soo horreeyay oo ka jawaabay ayaana hadda dowladda Imaaraadka ay noo tahay. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ka go'an dadkeeda geed walba iyo guri kasta inay ugu gurmato, waayo abaarahan oo sii soconaya ilaa bisha May horraanteeda Abriil aakhirkeeda waa muuqdaa jiilaal aad u qallalan inuu dalka uu ka jiro. Badanaana dadkii miyiga ku noolaa waxay u soo barakacayaan magaalooyinka. Deeqdan iga dambaysa ayaa noqonaysa middii saddexaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiisay Soomaaliya, isla markaasina loogu talagalay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan gobollada dalka, kuwaasi oo xilligan macluul daran laga soo sheegayo meelaha abaartu sida daran ay ugu dhufatay. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Imaaraadka ay uga mahad celinayso deeqdan ka timid. Xasakaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha